كوميشن كدور شينكا سمالا ويا هي منطقة لدرين دمان هو ذا نظر ما انت بريتو ديوانجلين ذا بحياشا كم بلعب الدونا كوبها اللاش دي قبل كستناك مناسبة دي هو ذا نظر كان بحيا لو صحفة دلق الله اللي يا وحا وقورين هالكا سكا اللي حبنا كوميشن كدور شينكا قرانكا وكم ذي هاي قدومي هو ذا جنان عبد القادر ايمان وحانا هذا اللو ذي كم ذا ما انت هالكا وحاكا لبحيا قواري كدو افر بقول او قاري لبا بقول ايا لح قوبوت او قبل كا ايو كلا بحيا قاديد كاسي waxaa la socday shaqaalahoodi oo ka badan 500 oo qof oo tababar la siiyay muddo 6 cisha ah oo loogu talagalay inay si hawl yar u diiwaan geliyaan dhamaan muwaadiniinta xaq u leh in la diiwaan geliyo ee ku nool gobolka Sanaag dadka waxaan ku codsanaynaa in dhalinyarada meesha maraysa oo caruurteena dhamaan in la soo dhaweeyo oo si fiican loo qaabilo goobaha gobolkan uu ka gooban yahay waxa weeyaan 206 goobood waa aad bay u badan yihiin waxaan rajaynaynaa inay galabtuba wada gaadhaan oo u diyaar garoobaan berri subax 6da subaxnimo inay agabkii kaga shaqaysiiyaan diiwaangelintiina bilaabanto oo inoo socon doonta guud ahaan 28 cisho oo kala ah 7 cisho oo ah meelaha degmooyinka iyo caasimadda Ceyrigaabo oo 14 cisho iyo 14 cisho dambe oo dheer iyo caasimadda Ceyrigaabo iyo degmooyinka 22 cisho oo dambe marka 7 cisho hore laga reebo iyagana loo joogi doono isku darkoodu uu noqonayo 28 maalmood waxaan rajaynaynaa inaynu nabad ku tagno nabadna ku soo noqono waxaa jira halkaasii ka hadlay wakiilada ka kala shaqeeya saddex isbaqaranay Soomaaliland kuwaas oo sheegay inay ku qancsan yihiin habsami socodka shaqada ilaa iyo xilligan waxaan ku maraynaa xisbiyadii qaranka marka halkan la marayo ee maanta la qabanayo shaqooyinka kale oo kale xisbiyada qaran uma qaybsan marka dadka waxaan leenahay diiwaan geliya mudane gudoomiye waxa aad hawl gelisaan gudidii anshaxa siday saddexdeeda xisbiba uga ilaaliyaan wixii aynu ku shaqeynaynaa ee ah in la joojiyo wax alla wixii sacayra inta badan waad aragteenoo galbeedka reer bari haddaynu ina dhaca marka taas waxa looga baahan yahay Sanaag waxa looga baahan yahay inay soo saarto tiradii bari waxa isaguna halkaasi hadal kooban ka yidhi barasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay waxaanu aad iyo aad aan uga codsanaynaa dhammaan dadka dadweynaha ah ee goobaha la geeyey inay caruurta yaryar iyo dadka maaragtay sida agabka diiwaangelinta inay si weyn oo mugla u soo dhaweeyaan dhinaca kalena xubayaha guddida anshaxa axsaabta maxamuud cabdilaahi gaagaabana ayaa wuxuu degniin u diray saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland waxaa komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay wada galeen heshiis oo ah hannaanka ay u soconayso diiwaangelintu runtii u sheegayna xisbiyada labada gobol ee haray iyo berri diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka Sanaag xisbigii lagu arko wax ka baxsan xeerka lagu heshiiyey waxaanu ka qaadaynaa tallaabo cad oo ashaxmarineed cabdullaahi xasan darwiish shabakada caalamiga ah ee news magaalada Ceyrigaabo